حكومة الصوماليلان ayaa jawaab ka bixisay hadallahan jabaad ah oo ay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ka soo yeeray kuwaasi oo ay si weyn ugu muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan in dabadhac ku yimaado doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee qorshaysan November 2022 iyo in waqtigeeda laga soo horumariyo doorashada ururada siyaasadda wasiirka xigeenka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cabdi Naasir Ciidiid waxa uu sheegay in aanay jirin wax dhib oo dalka ka dhacaysay cid wax sameyn karta toona xukuumaduna ay u xil saaran tahay adkeynta iyo ilaalinta amaanka guud ee Soomaaliland wasiirku xigeenku waxa uu sheegay in laga soo gudbay waqtiga colaadaha isagoona madaxda xisbiyada mucaaradka ku eedeeyay in waqtigaas ay dalka dibadiisa ku maqnaayeen isla markaana waqtigan ay joojiyaan hanjabaadaha ay xukuumadda u soo dirayaan maalmahan buu waxa arkiisiin hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay oo maxay ahayd dumarradii carruurta qaar ku odhanaya ama marka beelaha marayso adeer waxa la yidhi qaar baa wax leynaya qaar baa waxse waxay odhanayaan maxaa jira marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Soomaaliland waddanku waa nabad wax alaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan cid wax sameynaysaana ma jirto waa nabadgelyo dadku nabadqab ha ku seexdaan wax jiraana ma jiraan wax dhacayaana ma jiraan xilli baa jiri jirtay dadku tolaaya iyo qabiil iyo reer hebelay la odhan jiray xilliga waa u dhaafnay waxaynu gudubnay sharciga dastuur xilligan bilaa dastuurka ahayn ayna sharciga samaysan ayaynu lahayn tolaaya reer hebelay la odhan jiray marka odayaashan ku celcelinayna waa odayaal berigaas ari joogina waa ka yar habsaameen oo midku ka daba geynayaane iyagana waxa uu leenay daytaas aanugu filan naga joojiya intiina waa la digaadsiiyey oo berigaas ka maqnaayeen tolaayadii hore ka maqnaayeen iyo maxay ahayd waxbaanu sameynada hore ka maqnaayeen ka habsaameeno odayaasha markaas aan dalka joogno markaa imikuma dib u bilaabeene waxa uu leelmaka sharciga sharci baanu samaysanay somaali haddaan unahay sharciga uun maxay ahayday ku dhaqma waxa kaloon leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci ciidamo ammaan buu leeyahay ammaanka waxa ka mas-uula xukuumadda dalka iyo dadkaba waxa ka mas-uula hadba cidda xilka marka haysa ama xukunka haysa maanta xukuumadda haysa ka mas-uula iyadana xil ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo shacabigeeda hantidiisa iyo dadkoodaba iyaga ilaalinaya iyagana ka mas-uula inta ilaahay ka sokeysa waxa uu ka mas-uula aynu kala xisaabtamaynaa maxay ahayd in abniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada abniga ayaa xil saaran wixii abniga hadalkan wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinka u dambeeyeyba madaxda xisbiyada mucaaradku ay si weyn uga goodiyeen in la soo horumariyo doorashada ururada siyaasadda iyo inay dib u dhacdo doorashada madaxtooyada iyagoo madaxda xisbiyada mucaaradku una ku hanjabay in haddii dib u dhacu ku yimaado doorashada madaxtooyada ay Soomaaliland yeelan doonto madaxweyneyaal badan xajfitaax reer horyaal TV Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.